waxaan ku soo dhaweynaynaa garoonka diyaaradda international airport Waftigii Balaadhan oo culus oo isugu jira saddex guddoomiye iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbiga Wadani oo hoggaaminayo guddoomiyaha ee qaarada Yurub. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Soomaaliland, kusoo dhawaada Hargaysa, kusoo dhawaada xisbigii Wadani. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله آد بد مهاسيتي مركوري سيد لوسو دوي سيد قروح دو بضان وفدي قانو هقامين ايو مقعيق واحمد محمد علي الناهي وقدومي قدومي قارة دا يروب وفدي قانو هقامين ايو مانتا وفدي قوهو الرئيي بيش شدتي دان وفدي كلاي مانا ايا بيش سدح دي وفدي كلاي مانا ايا قارة دا يروب افرتكي حب نود لو قيبي قارة دا يروب ايو دونوينها كل الله لباتا شلاة قف بانو غيمان ان شاء الله تعالى عاو افر حسين بيلا صعودة وقدومها يوكي فرحان قد إذا أنشح قدومي هذا يا أحمد عربو إسنا قارد حقا ميديا الحمد لله أبي أدبد مع سنتين جمعها كل الكاد نوسو ما تبقت قا دوسو دويسين سودان حسين بشا جاي حزب وطني تدبي سودان لامود بن كم سوله قارد يرب وتدبي سطر حزب كلاي وسودوي ربع عود ملة كمال قارد يرب هدي لافر لامودي هدي شال لامود نقطه انت اوغو بدن ويا حزب وطني تدبي صدق كان لامود وحكون كو نقطي اما دتك كو كسبدي جماهير جماهير سومالي لاند جوغا قربتا قاره يورب سنان عداله ادي ادانا ونك ما سنتي سدان نو سو دويسين انت كا بعدي كلي وين اوغنهي ودنكينا وين لا سكونا حالده ودنكينا كو سوغن يحي غدي يا دبد با وا لا اوغ يحي in wadanidiin ma noola runtii hadaa doonaysaan in dawlad idin jirtaana ma jirto idinkuunba dee isu taliya caalamka waa ka wadantiin hadday noqoto ictiraaf hadday noqoto hantidiinina waa ogtiin halka lala marayo waxay u baahan yihiin shacabka Soomaaliland inay u guntadaan dalkooda in dhibkan iyo dhibaatada haystana ay sidaa uga dulqaadi lahaayeen ay falowgeed qabtaan annagu haddaan nahay UK ama qaarada Yurub aanu nahay wax xusbi kulmiya la yiraahdo ka jira ma jiro xusbiga kulmiya wuxuu ku dhuntaa dawladda ayuu ku dhuntaa isagoo kaliya ma iman karo qaarada Yurub ama ha noqdo guddoomiyahooda ama ha noqdo xubnahooda kale iskuma soo biimayn karaan qaarada Yurub annagu waanu ka safaynay waxaanu eegaynaa aanu doonaynaa shacabka Soomaaliland siday uga wada safayn lahayn Soomaaliland xisbiga kulmiye inaan dib inoogu soo noqon waa taynu doonaynaa inuu la dhigo ballana waxaanu ku qaadanay inaan nimankaasi dib inoogu soo noqon waxa weeyaan waa niman aan arxameynin shacabkooda arxameynin dhaqaalahii iyo umadeenina sabab baabinaya oo arkayna dhamaantay waxaan doonaynaa inagoo midaysan inaanu gacmaha iswada qabsano nimankaan aynu ka nadiifino waddanka hadii la haydaho in kulli anagu qurba joog baanu nahay waxaanu priority-ga koowaad aanu siinaynaa dadka qolqol jooga hadaanu nahay xisbiga Wadani inay manfac iyo shaqo iyo waxay waddankaasi leeyahay idinka hormoodka ka ah anagu waxaanay kuwa ka dambe idinka dambeeyaan nahay si qurba jooga qurbajooga idin imaanaya ee waddanka idinku imaanaya waa wuxuu qof waliba xisbiga gashado Soomaaliland oo gashado baa lagu xisaabtamaya lagu xisaabinaya waxa qof walba aan leenahay oo qurbajooga horta markii hore xisbiga waa inaad wax ka soo noqotaa maaha kelmadda ah xisbiga waa la wada leeyahay qofka maanta soo gala iyo qofkii ugu horeeyay xisbiga uu sameeyay khalad ha ka fahmina looma sinade ninka wax ninka ilaa shantaas sanado soo dhintay iyo kamaanta docda ka soo booday isku mid maaha waa qurbajoogan la hadlaya anigu waxa weeyaan nin kastaba wuxuu gashado xisbigan ayaa wax lagu siinayaa qof doctora oo la yeelaya ma jirto oo dhakada nagaga yimaada hadii la haydaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacayga waa farxan fagaxfagax waxaan ahay guddoomiyaha anshaxa UK dhammaan waxaan salaamayaa hawlwadeennada xisbiga haweenka dhallinyarada sida quruxda badan aad noo soo dhaweyseen ilaahay idinka jisaa iyo mariyo waxaan u maleynayaa kulli quruxdu waa kulushahay haddana idin salaamayaa waxa qur-aan idin sheegaya fariinta ah haddaad doonaysaan isbeddel dhaba
waa inaanu mideyno muruqeena maskaxdeena iyo maalkeena horta in badan baan idbacad ka taagneydeen waxaan idinka mahadcelinaynaa samarka aad samaysteen iyo soo dhaweynta wanaagsan waxaan anigu kollay gudoomiyashii iga horeeyay baa warka qaatay waxaan idin sheegayaa uun ragga maanta meesha maraya waa raggii ugu cuslaa laba gudoomiye oo gudoomiye Yurub iyo kii UK ba kalsoonida ay ku yimaadeen iyadoo maanta madaxweynaha Soomaaliland iyo kulmiye ay UK weydaarteen waxa weeye in kulmiye laga safeeyay Yurub kalsoonidaas ayaan maanta ku nimay oo cid wax iskaga tirin saabaanay jirin marka waan aad baan idinka mahadcelinayaa saad noo soo dhaweeyseen waxaanan gaar ahaan anigu ka socdaa magaalada Bristol oo kolley aad xisbiga u jecel yahay ahna magaaladii ugu horeysay ee caalam wadani laga taago qurbaha 2011 horanteedii xafiiska ugu horeeyay qurbaha wadaniyaasho marka inta badan dadku waxay ugu yaqaanaan xagga worldwide ka qaybta shabakada isku xidha xisbiga wadani oo iyadana imi ka 3 sano shaqeynaysay marka aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa soo dhaweyntiina waa isu joognaa waa is wareysan doonaa insha Allah waxaan leenahay waan dhownahay waanad mahadsantiin.